بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال وأيرو تي في وحانو دلان نهي قدهان ومدى صوماليات عيد واناكسن أيان دلان نهي دمان وحان إذن رجيلنا إن الفرحات إن رين رين يدى ماشاد أتكود عيدين إذن كي يغوي سيسكينا برنامج كينا مانتا وبرنامج كي تحناها إن عمو قاد درني قدو مانتا وان انتبا نكاها حالة حالات دا نقالها سياسة دا يو قدهان الرماكو قدامن قبل كقدو barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dhacdadii ugu badnayd ee dhawaan ka dhacday magaalada Baladxawo oo dadkii Soomaaliyeed meel jooga ba ka fajacisay arinta ayaan ku faaqi doonaa iyo arrimo kale oo ku gadaaman barnaamijka waxa ay ugu martay engineer Idris Hassan Farax oo jooga dalka Finland oo aan barnaamijkana ku cusbeen oo horay in badan halkan barnaamijyo badan uga qayb qaatay sidoo kale Cabdi Shire oo ku magac dheer Asad Jiicu oo isagana kamid ah haldoorka gobolka Gedo jooga dalka Mareykanka ah nin firfircoon oo u doodo xuquuqda aadamaha ayaa isagana qayb ka ah barnaamijka. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa golaha Cabdi Shire. Cabdi Shire, ku soo dhawow, bal guud ahaan gobolka Gedo xaaladdu hadda ku sugan yahay iyo bal waxa ku gadaaman, ku soo dhawow. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum Faisal. Marka koowaad ciid mubaarak kullu caam waanta balkheyr aqbalnaa minna minkum acmaala saalixan waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Faisal, aad baan kaaga mahadcelinayaa awood jaaniska aad na siisay oo ku saabsan Aero TV inta badan oo nagaga wareysto arrimaha guud ee Soomaaliya gaar ahaan Gedo. Kusoo dhawow, si aanu barnaamijka gundhigiisa u galno, dhowaan magaalada Baladxawo arrin uguba ayaa ka dhacday oo runtii dad aan la filin ay geysteen, bal arrinta yaa ka dambeeyey, maxay ahayd sababtu, sidee wax u dhaceen, bal annaga iyo dadweynaha nala wadaag. Bismillaahi, haddii aan ku horumaro inta aanan u gudbin su'aashaada, xaaladda guud ee gobolka waxaad ogsoon tahay gobolka Gedo. Waxaa hadda xilligan ku sugan yahay xaalad la mid ah xaaladaha guud ee Soomaaliya marka loo eego dalka waxaa ka dhalatay dowlad cusub. Xaaladda Gedo marka waxay iyadu sii dheer tahay qabkii xilliyadii u dambeeyey doorashadii aad ogeyd oo ahayd mid ay ka jirtay khilaaf, islamarkaana si guud dhammaan aysan maaratay gobolkaasu dadkii gobolka Gedo aysan helin representation masiirkooda ah wixii dadku ay u baahnaayeen marka ayadan ka helin bulshada Soomaaliyeed. Markaan u gudbo xaaladda gobolku, marka loo eego arrimaha midda ugu dambeeyay Baladxawo ka dhacday waxay ahayd in dad kamid ahaa maaragtay dad maxaabiis ah oo xiraa oo ku xiraa degmada Baladxawo oo markaasi ay maaragtay jireen dad kamid ah ciidamadu ay qaarkood ku sameeyeen wax la yidhaahdo maaragtay qaab aan loo baahnayn oo ah maaragtay qaab ka baxsan sida bilaadanimada. Arrintaas waxay keentay in shacabka degmada Baladxawo ay marka arrintaa ka muujiyaan kana dhiidhiyaan. Arrintaas marka waxaan oran karaa waxay ka mid ahayd hagardaamadii gobolkan ka jirtay inta badan uga imaanaysa bannaanka marka loo eego xilliyadii hadda u dambeeyey ama doorashada ama waqtiyadii u dambeeyeyba dalka gobolkani waxaa jiray mid arrimo ku saabsan oo kala qaybin bulshada in lakala qaybiyo lana kiciyo, taasuna ay kaga imaanaysay dhinacyada siyaasadda marka loo eego xiligeeda gobolkan Jubbaland oo ay ka tirsan tahay xilalka xufuba maaragtay halkaas uu ka maleegayo una taageerayo sidii uu nabadgelyada ama qalqalka u gelin lahaa isagoo markaas doonaya inuu sheegto macnaha inuu gobolka Gedo kamid yahay gobolada uu maaragtay xukumo, taasuna ma aha su-aashu. Markaan soo ururiyo waxay ahayd dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya mid lamid ah oo mararka qaarkood ay dhacayso in lagu xadgudbo qofka bini'aadamka haddii ayada uu yahay maxbuus iyo hadduusan ahaynba qofka haddii Soomaaliga ahi uu dembi galo waa in sharci la keeno, sharciguna ogol yahay inaan si jirdil ay wax dhibaataa loo geysan. Marka taasuna waxay kamid ahayd dhacyo ugub ah oo aan hore uga dhicin gobolkaas ayay ahayd sababtaas ayaana keentay sababta shacabka dadku ay aad uga buuqeen oo buuqa Baladxawo uga dhacay. Idris, kusoo dhawow. Bismillah, runtii waa walaalkay baa si fiican oga hadlay.
waxaan isleeyahay gobolku soddonkii sano ee lasoo dhaafay wuxuu gaar ku ahaa faragelin siyaasadeed oo bannaanka ah sida Ethiopia iyo Kenya iyo maxaan ku raahdaa faragelin maaragtay waddanka dhexdiisa ah intaba way jirtay. Dadka gobolka deganna dhibaatooyin fara badan oo ilaa hadda ku socoto duqeyntu ay ka mid tahay Kenyatigu mar walba ay duqeynayaan. Faragelintii hore ee weligeedba jirtay raadkeedii oo weli sii muuqda. Marka waxaan isleeyahay arrintii beled xaawo walaalkiisu u sheegay waxay ahayd maamulka degmada ama ciidanka meesha joogo oo dad soo qabtay, kadibna si aan habooneyn oo la dhaqmay, kadibna markii la ogaaday in maaragtay maxaabiistii la jirdilay ayaa dadweyne kacsan marka iyaguna maaragtay sameeyeen. Waxaa kaloo jirto sida la socotaan mar in diyaaradaha gobolka laga joojiyey, dhowr jeer in dad siyaasiyiin ah oo ka imaanayay Muqdisho laga joojiyey. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa hagardaamo waaye, maxaa yeelay maamulka gobolka hadda ka jiro in la fadqalaleeyo oo maaragtay fawdo la keeno waa arrin burbur iyo maxaan ku idhaahdaa masiibo ah. Waa la socotaan dowladdii Soomaaliyeed markii meesha laga saaray oo jabhadihii ay rideen ilaa maanta waxaa weeye waxaan awoodi la'nahay inaan dowlad dhisanno, waxaana keenay burburkii iyo fawdadii dhalatay. Marka waa dadka siyaasiyiinta ah ee doonahay inay gobolka geda tagaan oo ay markaasi arrimo siyaasadeed ka fuliyaan, arrintaas sax ma ahan. Waan ka digaynaa, waxaan rabaa maamulka gobolka gedo hadda joogo in maamulka uu jiro haddii wax la saxayo, doorasho la qabanayo, haddii mataqaana dib u heshiisiin la sameynayo, maamulkaas oo jira in la sameeyo. Laakiin dadka doonahayo inay maaragtay ka kaluumaystaan gobolka kana faa'iidaystaan maxaan ku idhaahdaa maaragtay qaybsanaan ka jirto iyo maamulo isdiidan ay ka faa'iidaystaan dowlad horoo tagtay iyo dowlad cusub oo dhalatay ay ka faa'iidaystaan, arrinta arrin la aqbali kara maahan. Waxaa weeye maamul baa gobolka yuu leeyahay, maamulkaas gobolka cid kastoo farqadalinaysa waxaa loo baahan yahay shacabka iyo maamulka gobolka intaba inay gacan bir a ku qabtaan wax asxaan loo samayn, maxaa yeelay gobolka fawdo kama bixi karo cusub iyo kala qaybsanaan iyo jabhadayn iyo mooryaannimo ma suuragal ma noqonayso. Marka waxaa weeye arrintaasna waxaa weeye waxa keenayay mudaharaadyadii iyo waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa dad badan oo doonahayo inay markay arkaan fawdo ka faa'iidaystay ayaa ku dhex jira dhici karto. Laakiin waxaa sahlay dadkii maaragtay dhallinyarada ahaa ee lasoo qabtay ee jirdilka lagu sameeyey ayaa sahlay. Marka waxaan isleeyahay waa in la ilaaliyaa maamulka gobolka ka jiro, amniga gobolka ka jiro waa in la ilaaliyaa, haddii xukun la bedelayana ama maamul la bedelayana si nabad ah oo la wada dhan yahay waa in lagu bedelaa. Laakiin koox iyo shakhsiyaad guracan dana guracan wato inay gobolka yimaadaan fadqalalo ka abuuraan wax dhici kara maahan, wax la aqbali kara maahan, arrintaasna waa arrin gacan bir a lagu qabta. Wayahay raalliyaada mudane Cabdi Shire, arrintaas sidey oga falceliyeen ama oga hadleen dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta waddanka xukuma? Soo dhawo mar kale. Inta badan waxaan ogsoonahay dowladda federaalka waa dowlad cusub. Infact weli marka hor dhacayo waxaad ogtahay haddii weli waxay ku jirtaa xilli doorasho oo ah in golihii wasiirada lasoo dhiso. Marka ma filayo marka laga reebo maamulka hadda gobolka ka jira qaab nalgareeyey oo arrinta uu u dejiyey si guud ana filaya taas de inay maaragtay marka talo la wadaagayeen maamulkii dowladda federaalka ah maadaama hadda gobolka gedo fidsanayn oo macnaha maamulka tooska ay ka qaataan maamulka gobolka iyo ciidamada jooga intuna ay hoos tagaan dowladda federaalka aysan hadda lahayn wax xiriir iyaga iyo dhexeeya Jubbaland, maadaama Jubbaland ahayn mid loo dhan yahay. Marka waxaan filayaa waanu sugaynaa qaabka ay dowladdu gelayso xaaladda gedo. Waxaad ogsoon tahay gobolkani markii loo eego xukuumadda dowladda hadda federaalka Soomaaliya ee madaxa Xasan Sheekh Maxamuud
xilligii uu joogay waxaa ka jiray muran ah isdiidanaan jubbaland oo dhan oo ah maamulka hadda ka taliya jubbaland axmed madobe oo ah de maamul uun xoog ku dhismay ay ahayn maamul dadku ay la yimaadeen islamarkaa jiraan in dadkii u dheg ku noolaa gobollada jubbooyinka oo ay gedo ka mid tahay ama jubbada dhexe ama jubbada hooseba in dadkii laga tarxilay gobolkii oo laga tarxilay meeshaada ahayd islamarkaana aysan lahayn maaragtay maamul wanaag wanaag aysan lahayn dowladdii madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo oo sidoo kale iyadana waqtigeedii waxa uu ku dhammaaday iyadoo uu taagan yahay murankii jubbaland ka tagna gaar ahaan gedo oo aad garan karto gedo inay ahayd gobol iskeed madax bannaan ka mid ahna markaa ku xiran dowladda federaalka toos ugu xiran weli waa arrintu sidii weeye waxaan shuleynaa marka qaabka hadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud gareeyo oo ah arrintaas mid asaga u taala islamarkaana aan filayno kana sugayno maaragtay wuxuu u yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee soomaaliya maanta loo baahanya in la qabto inay tahay sidii xal loogu heli lahaa xaaladaas guud ahaan in jubbaland gaar ahaan gedo wayahay su-aasheeda kale waxay tahay oo aan doonaya inaan kusoo dhaweeyo mudane injineer idris dad badan waxay isweydiinayaan gobolka gedo shacabkiisa mar walba dowladaha yimaado runtii uma kale ilka qabobo shacabkan maxay tahay waxa u gaarka ah ee gol walba lagu cadaadinayo waa maxay waxa u gaarka ah ayay dad badan isweydiinayaan bal waa maxay adigu aragtidaada soo dhawow bismillahi aad baa umahadsan tahay waxa weeye waxa keliya oo sababi kara waxa weeye waa dhowr sababood sababta koowaad waxa weeye dadka gobolka kasoo jeedo ama gobolka gedo kasoo jeedo ama ninku hadduu madax noqdo waxay u arkaan waa dad ka cararo in maaragtay waxyaabaha qabyaaladda iyo aad bayay oga maaragtay wax oga qabaan marka waxaad moodaa inay ka cararhayaan oo qofku uu yidhaahdo ama haddii aad gobolkaadi adoo u doodaya lagu arko amaad noqotaa maxaan ku idhaahdaa nin de maaragtay qabiil lagugu shaabadeeya taa way dhici kartaa midda labaad oo dhici karta waxa weeye dadka gobolkaas kasoo horjeedo soomaaliya oo dhan uma kala ahan waa dad ay ku weyn tahay soomaalinimada umana arkaan inay maaragtay gobolkooda keliya ay xoogga saaraan waxay u arkaan in soomaaliya oo dhan uu xil ka saaran yahay taas waxay keentaa marka hadduu qof mas-uul noqdo wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan danaha soomaaliya oo dhan arrinta kusii xigta waxa weeye oo gobolkan gaar u ah waxa weeye xaqiiqatan soomaaliya saa la socotaan markii laga reebo 10-kii sano 90-kii ilaa 2010-kaas sano oo ayna dowlad ka jirin waxaa dowlad ka jirtay muddo 52 sano ah ayay soomaaliya dowlad ka jirtay marka 52-daas sano kalabar in ka badan ninka madaxweynaha ka ah soomaaliya wuxuu ahaa nin gobolka gedo kasoo jeedo inta kalena waxaa laga yaabaa inay qaar prime minister ahaayeen magaciisi ahaayeen marka waxaad garanaysaa dad badan oo soomaaliyeed waxay u arkaan gobolkan in maaragtay la dhisay oo uu dhisan yahay wax badanna loo gacan bidixeeyey faa'iido badanna uu qabo intaana dowladda soomaaliya ay madax ka ahaayeen wax badanoo maaragtay cadaalad darra'ana ay burbursadeen ayay dad badan u arkaan xaqiiqatuna sidaa ma ahan gobolkan wuxuu ahaa gobol la dayacay dhammaan dowlad kastoo soomaaliya ka mid a gobol ay dayacday buu ahaa arrintaana way jirtaanoo markii la fiirsho ummadda soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta inay gobolkan baahi ka jirto maba u arkaan baad mararka qaarkood isleedahay iyagoo ku tuhmahayo inta uu gobolkan dadka kasoo jeedo ay soomaaliya madaxda ka ahaayeen iyagoo ku qiimeynayo leh gobolkan sadbursi fara badan ayuu hela marka taana waa mid dhici karto midda labaad oo meesha ku jirta waxa weeye dadka gobolkan kasoo jeedo oo maaragtay in badan dad badanoo ka mid a ay dibadda jiraan kumaana noqon gobolka kumaana noqon wax maaragtay maalgelin ah iyo horumarin ana kamayna shaqaynin arrintaa lafteedana waa arrin meesha ku jirto waxaa kaloo jirto gobolku wuxuu xuduud leeyahay kenya oo muddo deganayd ganacsatada gobolka ka tirsan waxay maal gashadeen gobolka mataqaana dowladda dariska la
sida nairobi oo kaleeto, mandera oo kaleeto, gobolka maaragtay NFD iyo nairobi ayay maalgelin ku samaysteen. Marka gobolka laftiisa wuxuu noqday mid aan maaragtay aad maaragtay aan war badan looga hayn waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaaba fara badan oo isbiirsaday dartood wuxuu noqday gobolku marka inuu gobol dambeeyo dadkiisana ay dhibaato dowlad u naxariisata aan la arag. Farmaajo leeyahay gobolku kasoo jeeda, iska dhaaf guri sarehe, xitaa wax kale iska dhaafe, guri cariisha xataa kama dhisin, jiingad kama dhisin. Marka waxaad garanaysaa kuwii ka horreeyana kama dhisin. Marka gobolku isagoo barwaaqa oo webiga ugu weyn Soomaaliya uu maro iyo weliba laba webi ay maraan, wax maaragtay maalgelin ah ama hawa yaraatee lagama samayn. Marka ma garanayo dhulka mataqaanaad ummadda Soomaaliyeed waxay xataa uga faa'iideysan waayeen webiga kan weyn ee maaragtay aadka u ballaaran. Ummadda Soomaaliya waxay uga faa'iideysan waayeen xataa lama garanayo, waa cidlo. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantahay. Gabagabadii waan ku shaqaynaa. Mudane Cabdishire, waxaad ka mid tihiin haldoorka gobolka kasoo jeeda ama siyaasiyiin iyo aqoonyahanno. Idinku maxaa idinkaga meel yaal dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee gobolkan kusoo noqnoqonayo habeen iyo dharaar ama dee mar walba imanayo? Maxaa idin meel yaal? Maxaad ka tashateen? Sidee u doonaysaa inaad ummaddiina u hagtaan? Waad mahadsantahay Faisal. Waxaa noo meel yaalla noo qorshaysan. Marka koowaad, waxaad ogtahay inaan si joogta ah mar walba ugu gudbino fariinta dadka aqoonyahanada ama qurbajooga ka maqan gobolka in ay gobolka ku noqdaan, oo ay marka koowaad gobolkii ku noqdaan sameeyaan, inay ku sameeyaan maalgelin. Waxaa kaloo noo meel yaalla oo noo qorshaysan qaabkii hadda tan aanu uga jawaabi lahayn shir waqti dhow ay suuragal tahay inuu ka qabso gobolka. Shirkaas oo ah shir wadatashi, kaas oo leh dhowr fays oo wejigiisa koowaad shir wadatashi ay qaataan dadka ku nool gobolka Gedo, isla markaana wejigiisa noqdo shir loo fidiyo Jubbaland, dadka kala bedelan ee dadka ku nool Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose. Iyo shirarkaas waxaanu rajaynaynaa aanan hadda ka hor dhacaynin. Waa shirar wadatashi ah oo si guud hadda uga jira gobolka. Aad ogtahay waqtiyan in laysku dayay in la cilaamiyo, balse ay isu jirto waxyaabaha is garbayacaya oo ka mid ah qaabka hadda dadkan Soomaalidu baryahan dambe ay siyaasadda u isticmaalaan, oo ah in ninka siyaasiga ah lacagii cashuuraha ee laga qaadayay bulshada iyo lacagaha kaalmada caalamiga ah ee loo soo diray Soomaaliya, in lacagahaas loo isticmaalo qaab siyaasadeysan, isla markaana iyo sistemya iyo maamulo jira intaba, taasu dadka arki karayso hadda dagaalkii ka dhacay buulaha u dambeeyay oo kamid ahaa qayb ka mid ah qaybaha siyaasadaha gurracan ee kaga imaanaya gobolka Badhanka ay ka mid tahay. Markaan soo ururiyo, waxaan leenahay uga diro fariin dadka u dhashay gobolka kan hadda ka maqan gobolka. Marka loo eego siyaasiyiin, hadday yihiin dhaqanka iyo hadday yihiin qaybaha kale bulshada, inay u diyaar garoobaan shirkaas muddada dhow suuragal tahay in lagu dhawaaqo, oo ah shir wadatashi inta ka horreysana loo ogolaado dadka u dhashay gobolku inay ogolaadaan maamulka hadda gobolka ka jira ee gacanta ku haya ay tahay cidda keliya ee leh mas-uuliyadda gobolka. Taas oo aan iyaduna gelayna maamulku inay kula xisaabtamaan dowladda federaalka ah qaybtii ay gobolka kani lahaayeen, oo ahayd wixii dhacay kala hore markii aan ogeyn doorashadii Soomaaliya ood arkaysay qaabkii maaragtay guracnaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo iban xukuumadda hadda dhalatay xisbigii uu ka tirsanaa madaxweynaha dalka xilligan. Aad ogeyd waxyaabihii maaragtay ay xilligaas ka hadlayeen. Taas waxaan marka u faraynaa dadka u dhashay gobolka ee ka maqan eelaha siyaasiyiinta dhaqanka iyo qeybaha kale bulshada, hadday noo tahay civil society-ga, hadday tahay inay ogolaadaan sugaanna waqtigooda oo gobolka loogu noqdo si wadajir, maaragtay si kooxaha aan gobolka loo gelin. Cidii rabta gobolka inay gashaan ay la xiriirta de administration-kii, sababtoo ah meeshii maamul baa ka jira, ma ahan guri la iska geli karo, waa qodob. Qodobka labaad
waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan madaxweynaha federaalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud. Dabcan haddii aan nahay anagu dadka qurba joogta u dhashay gobolka kan, aqoonyahanada iyo dadka civil society-ga iyo hay-adahan xuquuqda u dooda, waxaan il gooni a ku eegaynaa sida madaxweynuhu u xaliyo xaaladda gedo iyo guud ahaan Jubbaland, oo ay bulshooyinka Jubbaland ay la-yihiin masiirkii ay ku lahaayeen dalka oo ahaa awood qaybsiga. Taas marka kama hordhacayno, waana sugaynaa qaabka uu madaxweynuhu arrintaa ku xaliyo. Aad baad mahadsan tahay mudane Idris. Maxaad baaqa ugu dambeya diraysa, muxuu yahay? Bismillah, baaqa aan dirahayo waxaa weeye, horta sida dhabta ah maamul Jubbaland la yiraahdo oo la aqoonsan yahay oo jira ma jiraan. Madaxweynaha dowladda federaalkana waxaan rabnaa inaan xasuusiyo markii asagu madaxweynaha ahaa iska dhaafe Sheikh Shariif xilligiisi waa jirtay arinta jubbada jubbooyinka, xilligiisi waa jirtay, xilligii farmaajo waa jirtay, haddana asagii baa kusoo noqday. Arintuna waxaa weeye magaalada Kismaayo oo Kenyatigu haystaan iyo maamulka ay Kenyatigu sameeyeen ma ahan maamul Jubbaland, ma ahan qof kastana waa inuu aqbala inaanu ahayn maamul Jubbaland. Waxaa weeye maamul Kenyatigu sameeyeen meesha joogo dadkii dhacay, dilay, kufsaday, barakiciyey, tarxiilay, hantidoodii baaba'ashay, naftoodii baaba'ashay oo halkaa jooga wa suuragal ma ahan in laga fikiro in la yiraahdo maamul Jubbaland la yiraahdaa jiro oo markaa sidaa wax lagu qiimeeyo, wax dhici kara maaha. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh oo la socdo arrimaha gobolka Gedo iyo gaar ahaan Jubbaland oo la socotaan Axmed Madoobe iyo Kenyatigiisu waxay joogaan magaalada Kismaayo la yiraahdo iyo magaalada Afmadow la yiraahdo oo aan isu socon, taana ma dhici karto inay Jubbaland noqoto. Jubbada dhexe tuulo kama haystaan, jubbada hoose maxaan ku irahdaa gobolka Gedo waa sidoo kale marka waa ka maqan yahay. Marka waxa weeye waa nin Kenyati iyo koox raasgambooni la yiraahdo oo airborka iyo dekedda wax ka dhoofsado, dhuxusha ka dhoofsado iyo sonkorta mataqaanaa iyo musuqmaasuqa ka dhoofsado ayaa Kismaayo haysto, waana koox yar waaye oo maaragtay aan meelay xukumaan oo kale aan la arag. Sidaa darteed haddii la yiraahdo maamul, anigu aan kaga duwanahay walaalkay inuu yiraahdo Jubbaland maamul la yiraahdaa jiro, maamul Jubbaland la yiraahda ma jiro. Waxaa jiro koox hawleysataa oo Kenya meesha geysatay iyo Tigreega, haraagii Tigreega ayaa joogo, wax la aqbali karana ma ahan. Waa in gobollada jubbooyinka maamul ay u dhow yihiin oo xalaal la sameeyo. Arrintaana waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh dowladda federaalka. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii Gedo maanta inta aynu kusoo afmeeri doonaa dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee online-ka ku jira inta soo geli doonta, waad ku mahadsantihiin fikradihiina. Mudane Cabdishire iyo Injineer Idris labadiinuna waxaanu leenahay mar kale ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.